وأنا دل هريري كويتان والعلبور كويتان والفتادة كويتان سيقبلين أولا في يضان سا أولا في يضان سي عجيبة والبليسك الصومالي من نغوريسان مرايكا كوا مرايكا كوا بليسك أدونك أدوك بليسك الصومالي من نغوريسان أو إلالية أنا قد أفهم من نغوريسان يا جلب والله وحانو ديا هذا الواد دافين سد حدي قبيل عن إذن شيغي حالي وعن إذن إذن سد حداس قواريش تا شيغتي إن إلا شقيان أو حوق إيا حندل لقرب تاغيهن ساكا يحالي جيتي قنتال وكرة ديل مضي إنو وركا يجي حالي صوت دا وضي بعد مودابا وحاني دقا هذا الواد دافين oo dhaga hadal waa dhaafeen ee qaadiya waaye qaadiya horta xawaad la war waa diiday doqonnimana qaada waay laakiin dad baa qaatay hadalkaana dhaga hadal waa dhaafay waa bareeracad horta sababta uu bareeracad u yahayna waa kuu sheegaya mar haddii aad maqasho war hordaha ceelbuur ku hoyda ceelbuur murusade iyo didub la degan horta orda galhareeri ku hoyda hadaad maqashaan galhareeri murusada degan waa xaruntoodii meesha ugu dambeysa hadaad maqashana waa mareeg burkaama baray waaye waxays la waaye hadalkaasi dhaga hadal waa dhaafay maana horta waa bareeracad meesha waalle afar iyo labaatanka saac habeen iyo maalin horta waxay ku jirtaa weerar isdaba joog ah oo qawaarijta lagu hayo waxaan qariyo ma haye waxay naqdeen geesiyaal garab weysan geesahooda looga soo bixin ee haddii sida ayaga ay u halgamayaan loo halgami lahay mar hore ayaa qawaarij horta laga takhallusi lahay waxaan rabaa waad aragteen maalinkii lagu duqeeyey qawaarijta halgan ilaa iyo maantay cali jeyta gurigiisa uma laaban maantayna wuxuu u socdaa galhareeri iyo ceelbuur iyo ceeldheer iyo mareeg iyo cigu u socdaa waa sida uu hadalka u dhigan waa maqlayseen da hadalku dhaga hadal maahayn bareeracad buu ahay bareeracad oon la iskula soo gamban ninna deegaanna islaameed inuu xureeyo ayuu u xidxiidanayaa ninna qawaarijtiyaa waxay leedahay waana garab taagan yahay naf iyo maal ayuuna la garab taagan yahay bay leedahay oo garab iyo gaashaan buu noo yahay bay leedahay dadkaasi soomaalinimada iyo qadiyadda iyo wadaniyadda mau sinaa karaan ilaahay baa naleh wax dabeen ma sheegi karnee ilaahay baa naleh dadkaasi qadiyadda iyo soomaalinimada iyo dadnimada geesinimada ma u sinaa karaan la dagaalanka qawaarijta ma u sinaa karaan waxaysilahaas halkaas jooga wax nool ee naf leh ee la leeyahay maantay waxba u galaa hal cumar macalin nuur oon asigana ciidan badan awood lahaysan ayaa ka jira waa ninka kaliyo maalinkii mudulood maxay ilaa iyo hadda aan soo laaban murusade iyo dudublana warkoodba iska dhaaf kuwaas saruuraa kuu soo haray sacad siciidaa u garabeeyey degmada xara dheer ay la qabteen war ma ilaasho kartiin baa la yidhi si raganimo leh oo dadnimo leh oo damiir leh ayay u ilaashadeen oy degmadii ilaa iyo hadda u haayaan oo yidhaahdeen qofkii noo imaa karo ha noo yimaado waa taasa waxaysle deegaamadiisa inta u badneed u qabtay maantay waa haawanayaan shabaabkana kuma soo dhiiran karo ayaguna waa ka soo baxeen murusada galhareeriyay rogsadeen ceelbuur waa la dhaafay iyo wabxo waa ka soo dareereen ayagoon loo awood sheeganay ka soo dareereen dudubla dhulkii ay lahaayeen garabla uga dhineeday ceelbuur ceel la helay xiin dheere ceelgaras waxaasoo dhan waa soo qabteen maali cad bay ka soo dareereen ayadoon qof ka soo dirtay la arag balaayaa haysatee laakiin maanta wuxuu yihi moogtahay bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa
maantay waxa u socdo xawaad la sida aad aragteen elburg baa la tagayaa galaareeri baa la tagayaa mareeg baa la tagayaa meesha bari hadda salka dambe haddaad maqasho waa mareeg xeebtaa la socdaa xeebta hadalka cali jeyta dhaga hadal maahayne bareero ahay bareero kolobaanana wuxuu yidhi meel shabaab joogo qofkaan ugu tago ayadana waa ku darayaa war cali jeyta hadalkan iga gaarsiiya ma tahay qofka raacsaday saacadaha badan ee shaqada ma ku yari ay dhaqaalaha kaa soo gala ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay waqtigooda xor u noqdaan ma doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn ma ku nooshahay waddamada north america sida canada maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil shirkadda afraad ee ugu weyn waddanka maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajara sacdiin xirse ayaa waxay u baahan tahay shaksiyaad ama wakiilo u sii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto haddaba haddii aad u baahan tahay fursad aan ganacsi fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga haddaad wax ku darayso wacaysle murusade dudubli waa kala miiri milaa yihiin isku xaaq qoray iyo qaaci waa laysla tuuraaha isku xaaq haddaa nin raga tahay waa adigi lahay maal dhaweeda waa isku xaaqaa war orod isku xaaq qoray iyo qaacis waa laysla tuuraa hadalkayga maantay si fiican ha loo dhegaysto horta meeshaan diyaarado iyo dabaabaada u soo socdo murusade wacaysle iyo duduble isdhegatiri lahaydeena dhega isku yeeli lahaydeena meeshaan dabaabaadaa usoo socdo diyaaradaa usoo socdo cali jeytaa hogaaminaya ciidamada xoogga dalkaa hogaaminaya ka hor wareega ka hor wareega ama sida khawaariijta laydinla xaaqaya ama waa kala mirmaysaan war kaleetood ma jiro sugna maysaan cali jeytana wixiba khawaariij garab taagan inuu xaaqo waa u fasaxan yahay waa u fasaxan yahay xilna waa u haystaa adinka idiin taalla soo dhowaada ummadda soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan muuqaalkan sheergareeya leeg saara beijkayga abwaangaraad nuur xuseen falowda ku soo qabta channelkayga youtube ee hanmaal media subscribe-ta dhac ku dhaha gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horrey waa ku mahadsantihiin daawashadiina wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu